السلام عليكم صحتي دقالي قوائدين سلامي وولاشين أم الزهور كوكين أم بيوتي وغران تانو عصبتا سبسكرايب نوصار حدي أدنا لجو جستقيب تلاقي كومنتيقا سويد واد ولا لها قروح دبادن أدي أدو مهاتسان تين سيد قروح دبادن أدمر والبئلة سعوتان مهاتسان دين سويد واد أدن الله ولا لها شرفت الله صحاب تانو عصبتا عمفرين نيسا في دين أكو سويد واد ساك جدول كينا ما انتا إذن لو داك دونا هدو إلا إرادو maalmaan waa iswayna shaqadeen ku laabtay waxa waay waa kala mashquula dareem kartaa hooyo maqan shaqeyso hadda waqtiga iimaaneyso guriga hadda ilma joogan waxyaalo badan iska jiraan waa dareem kartaan marka soo dhawaada leeyahay dhunteeda maanta aad u kala goosantaa ka sirka baa ahay oo qaata waa bixena marka saakay jadwalkaga idin la wadaagaya jikadan kala adeegad qaaran waay marka waxa raba waxyaalaha iga maqan oo kala inaan soo adeegto insha Allah duu ilaahay raado adeegyada qaar ah kala maqan marka waxyaalaha iga go inaan soo adeegan doona suuqa xamarweyna aadeena marka hadartan waa soo adeeganaya kadib waa isku soo noqonaynaa saaki marka kaamera ma idin qaadi doona mana idin geynaya meesha maadaama suuq hore ay tahay marka ilmaha inta iga jiifana rabaa inaan baxo aan iyo soo laabto dhankan hadda aragtaa mar masaajidku xawaaye qaybtan aan idin duubo guriga xawaaye dhowr qayb kala baxaa marka marba hadda masaajid kan aragtid dhankana idin kugu aadi waa xamarweyna boondheer iyo taalada dhankana dhan saas isku yihiin marba dhankan masaajidka da aragtin saas waa marka insha Allah duu ilaahay raado xasuudana marmar video idin kaga soo sameyn doona duu ilaahay raado insha Allah duu ilaahay raado video sho kaliya aragtan marka inta idin kugu qabanaya arkaysiin waxba idin tilmaamaya marka waxa meeshan hadda u socda xamarweyna u socda qaybtan masaajidku aad dhanya markasta aad kaamiradku aragtaan waxa waaye boondheer iyo xamarweyn dhankan naga jiraan hadduu ilaahay raado marka aad imaasati walaalaha quruxda badan ina keena waan soo adeeg waa bax asxaabta qaaliga ah waa soo adeegtay sa arkaysaan adeegyada iga go'naya soo gatay waa arkaysaan marka insha Allah hadduu ilaahay raado hilibkaasaan hor u soo maray waa soo gatay guriga waxaa ku dhahay hirgab hal qof oo fiyo malaha sheekada marka insha Allah duu ilaahay raado waa soo habeyn doona quraacda soo kala duuran doona dabcan la socda haday indhaha nagu haya waa maasati walaalaha quruxda badan assalamu alaykum wa rahmatullah program muhiim ah video aad muhiim ah waay marka groupkayga casharada qaataan programkan qasab waa ogtaan markan qasab waay indho min safe gareeso adiga dad kale ku caawi miidiyahaaga soo gasho ajir aniga adiga baan noqdo su'aasha markasta lay weydiiyo horumar maanta marka horumarka meero badan oo idinka tusii way jirtaa meesha ugu muhiimsan oo aniga Ilaahay subxaanahu wa ta'ala igu barakeeyaa rabaa inaan maanta iga dhaxashidaa rabaa insha Allah ta'ala and believe me wallahi it works way ku shaqeynay way ku shaqeynay way ku shaqeynay inaan adiga qaban weysid ma ahane marka horumarka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meel dhow uu horumarka noo dhigay maxaa loo shaqeeyaa inaa xoolo heshid oo meel sare gaartid oo maaragta owlaad dhashid oo maaragta janno ku heshid waxaas Allah horumaraa naftaada inaa meel sare gaarto ilaahay marka intaasoo dhan qofka bini aadanka inuu horumaro sabab uu ku xiray horumarkaasna inuu sii socdo uu si wanaagsan kugu soconana sabab kale u sameystay marka arrin diineed aan idinkaga hadlaaye dhagaha inaa istagtiin videoga ka bixina adiga dhagayso insha Allahu ta'ala maaragta tan kuma qasaariisid hadalkan maanta kuma qasaari doonti ilaahay hadduu yiraahdo marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu xoolo ku siiyo owlaad ku siiyo oo mataqaanaa naftu waxay jeceshahay oo dhan lagu siiyo hal sababu ku xiray faqul istaqfiru rabbakum innahu kana ghafaara yursili samaa calaykum midraara fiiriya kii roob jecelo beer qabo kii owlaad jecel kii maal jecel kii waqaar jecel kii janna jecel ilaahay horumarka wuxuu ku xiray moor uu dembigaaga yaryaha oo dembigaaga iska tirtirtid horumarkaagu waa badana waa ballanqaad uma baahnid haati ilaahay yaa dhiman kanaa dhiman maya ilaahay wuxuu ballanqaada una qabanaynin male adiga islagoynaayo oo dembigaaga titiraynin maaragta nabiga ciise asalaam dembigiisii hore iyo kii dambe waa la cafiyey maalin kastana istikfaaru samayn jiray marka excuse ma jiro marka maadaama ilaahay horumarkeenii dhan dembigeena ku xiray marka cilaaqa ka dhexaysa muru dembigaaga wato maaragta xataa hadda horumarsan tahay wallahi horumara ku xanuunsato ku dhiboon tahay waa ma horumar aad adoo raaxaysanaysa oo nafta ay macaan tahay aad gaartay waa lasoo ogyahay dad badan oo xoolo leh naftooduna ayna macaan arkaynay hurdi karina meel ayaga dhan meel ay la yihiin waana intaas dembiga xoolahaas ma dareensana wuuna ka dhimana waana laga dhexlaayaa berri ilmuhim marka dembigo yaraado iyo horumarku naftu intay jeceshaa waxay ku imaanaysaa dembigaaga yaraado marka cilaaqadaasa ilaahay u dhexaysiiyey marka let's say istiqfaara maalin kasta samaysato dembigaaga iska tirtay
إلهي سبحانه وتعالى أنا بلن قاديدي سايمي نلشاكو توستي وقور ستي حولا هالشي علمي وحكستا قارتي إنا sustainable نقضو إنو حولا هاسي ميل سركو قاران وما ركتا آذا وحادا كل بطوني اسكو بدلان المهاجة وناكا قدحلان مهد علينا لقربا إلهي محور دهاي لإن شكرتم لأزيدنكم زيادة مركو حاوار وحيس وحالي وحيس تيدا بركو باي حولا هاجة ما كاردو مايان بني آذا كوكو مصوصة لداي رب الرحمن قصارة ما أركيسي مهد علين ما هنا بني آدم كمشان أنجار يو كران أهيو كاسان أهي آد هذي مركو هر مركو حوا ما لنت تدرين تد إنه إلهي كبركي وجد وناكسنا كسعتد الحمد لله رب العالمين هذا من فضل ربي إنا دهدي ما دذالك يجان كجاري دذالا وجارا شان سنة جدو هنا نقول يعرف كجاري وحاصلن وهسي راضي جاسكو آخر نيسد آدم يجا إلهي عافي ما ذو كشقيست إيه عقل إيه ويجي سلوسه لمال جاري حامد وإنه نقضى حمد جا مركا وقلب إلهي كحمد نيسو حولي كصدقيس نيسو وناك كسمي نيسو محوسكو بدلايا زيادة هذا أذيقا ولي أهلي كريم مركو شيقيا بركو باي بركادو شيقو مرلا ما آناي هورو مركاس لقارنا هورو مركا لوسكو بدلايا مركا تيرركا إلهي هورو مركو أسميي ماركتا برو برو ميل سهلن أنولا ديقا أنقا وحانا قرنا انتاسو سنة سمينا جامعات انتاسو سنة متقانا graduate school قلا وحكا قلدن ملي إلهي أنت بما تقانا وهرو مرا قارتي كوغو محيرين دين بيقاق ماركت إسكاترتر هرو منكا إيه نفتج عشان وكو قارسينا إيه مهد علي وكو بضينا تاس وتاس مركو مالين كستو وقدام بنتي سا أركيسان قراء ديني واسود ديار قريساني ما شاء الله وأركيسان حال ما نقصو وضا قراني وحان جعلنا مالما قروق اللي تشوغ هادي الحاوال إنا عروست يوكل ناس لعنو انتدى هذا دم سنتين وقدم بنتي وصوت ديال كراسي ساركسان كابت لاقى فيديو النقد سا هذا دم سنتين كم تقرح بدل ما ربع ودي رجلنا سوى كل سبسكرايب كنا جي لابن ولا شرفت له واحد يمكن يقتل يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.